dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ayaa ka socda qaybo ka mida gobolka hiiraan kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macwislayda dhaqdhaqayadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay u diyaargarowga bilaabashada howlgal culus oo la doonayo in laga bilaabo deegaano dhowra ka tirsan gobolkaasi oo weli ku jira gacanta al-shabaab deegaanada duleedka ka ah degmada buulo burte iyo deegaanka halgan ayaa ah meelaha ugu badan ee laga dareemayo dhaqdhaqaaqan iyadoo lagu arkayo halkaasi ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo macwislayda meelaha qaar waxaa ka dhacay iska hormaad u dhexeeya ciidamada isgarabsanaya iyo kuwa shabaab halgan waxaa ku sugan ergeyga madaxweyne xasan sheekh u qaabilsan arrimaha macwiisleyda cali jayte cusmaan isagoo halkaasi u tegay dardargelinta howlaha bilaabashada dagaalka cali jayte cusmaan ayaa saakay goob fagaaraah waxa uu kula hadlay boqolaal katirsan ciidamada macwiisleyda isagoo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalkan bilaabadoona sidoo kale wuxuu sheegay in laga doonayo ciidamadan in ay goob walba ooay ku arkaan al-shabaab ay kula dagaalamaan cali jete ayaa sheegay in laga doonayo reer hiiraan in ay u midoobaan howlgalkan looga saarayo al-shabaab gobolka oo idil al-shabaab ayaa iyagoo wiili ku sugan qeybo ka mid a gobolka hiiraan iyagoo weeraro ku qaada ciidamada ka tirsan kuwa dowladda iyo macwiisleda kuwaasi oo u badan weeraro jidgal ah maalmo kahor waxaa dagaalo iyo duqeymo culus ay ka dhaceen deegaan duleedka ka halgan oo lagu magacaaba hilow bacaad halkaasi oo ay kusugnaayeen xubno ka tirsan al-shabaab war ay dowladu xilligaasi soo saarta waxa ay sheegtay inay heshay xogta dagaalamayaal badan oo ka tirsan al-shabaab oo halkaas isku urursanayay diyaargarowga howlgalkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo kahor soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ay saarneyd iyadoo dowlada soomaaliya ay sheegtay in wiii haatan ka dambeeya fagaaraha dagaalka lagu arki doono keliya guulaha ciidamada dowlada maadaama aysan isku hub noqon doonin kuwa dowlada iyo shabaab